ciidanka booliska Soomaaliland ayaa shaaciyay inay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan todoba geedo hamaanduriya xashiishada oo lagu beeray magaalada Hargeysa. Taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland sareeyay Guuto Cabdi Xasan Mire oo Khamiista 22 Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyay hawlgal ay ciidamada booliska ka sameeyeen gudaha magaalada Hargeysa oo ay ku soo qabteen todoba geed oo xashiishad ah iyo laba eedaysan oo falkaasi loo soo xidhay. Taliye Cabdi Xasan Mire ayaa sheegay goobta lagu beeray maandooriya xashiishada in aan laga filayn oo ahayd goob deera oo masaafo ahaan 100 mitir u jirta maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Ciidanka booliska oo gudanaya waajibaadkiisa uu xil saaran yahay waxay habeenkii xalay ahaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo todoba geed oo xashiishada oo lagu beeray goob ka mid ah magaalada oo weliba goobaha aan loo fili karin in wax noocaas lagula dhuunto 100 mitir wax ka yar meel u jirta maxkamadda gobolka deyr ku yaalla oo xashiishada lagula dhuuntay ayaa booliisku ku guuleystay xalay inay soo qabtaan iyo laba eedaysane oo falka loo soo xiray. Taliye ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland ayaa sheegay in hawlgal kale oo ciidamada booliska sameeyeen ay ku soo qabteen faashash iyo mindiyo aad u tiro badan oo uu sheegay in loo adeegsanayay in lagu dhibaatooyo bulshada ku dhaqan caasimadda si uu yidhi loogu boobo hantidooda naftoodana loogu waxyeelayo. Sareeyo Guuto Cabdi Xasan oo hadalkiisa si wata ayaa nasiib daray wax laga xumaado ku tilmaamay in isticmaalka maandooriya xashiishada uu aad ugu soo batay, waxaana bulshada ka codsaday inay si degdeg ah ula soo xidhiidhaan ciddii ay ku arkaan falal noocan oo kale, isagoona xusay in ciidamada booliisku heegan buuxa ugu jira soo qabashada dambi quutayaasha ama maandoori quutayaasha waxa ugu yeedhay. Waxa kale xalay booliisku ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan faashashka iyo midiyaha arkaysaan oo ah wixii loo adeegsanayay in lagu dhibaateeyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan oo lagu boobo hantidooda naftoodana lagu waxyeelayo. Waana nooc qalabka ay adeegsadaan dambi quutayaashu. Marka Ilaahay baa mahadle hawsha booliiska ku guuleeyay, cid walbana waxaa looga digayaa inay fal noocaas ku kacaan. Taasina waxay muujinaysaa in khatarta maandooriyahaasi ay magaaladeennina soo dhex gashay in lagu baahsan tahay, waxaana dadweynaha lagu gubaaminayaa inay si taxadir leh ula socdaan xaaladaha noocaas booliiskana soo wargeliyaan haddii ay falal noocaas la kulmaan. Waxaana looga digayaa dadka dambi quutayaasha ah amba maandooriya quutaha ah in aanay booliiska ka dhuuma karin mar haddii duntaan mar labaad in gacanta lagu dhigi doono. Ugu dambeyn, maaha markii ugu horreysay ee Soomaaliland dhexdeeda lagu beero geedka maandooriya xashiishada oo farabaas ku haya mustaqbalka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga SCBA TV, Hargeysa.